أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيق هو عبد الرحمن معلم يوسف دقن مقالة المقدشو و سي ار ام بيجر سبيكين ستاه باو تقانان وحان ليها بنا هاي او آد يا دعم ليها بنا سياسة هاقل دن وكل رقم هايو بحان عبد الله فرماجو horta waxa maasha muqdisho isku haayo farmaajo meshba ka baxay oo jaasaga waxa waayay wuxuu ku heeray ee wana ku heeray hadda waxay taagantahay marka A plus 1 oo ah ninkii la leeyahay een maxamed xuseen roble iyo A plus 1 qaybta qaraaxayda oo yahay ninkii la leeyahay faad yasiin labadaas ayaa is hayso si hadba sawirka aan ku soo qorno oo arki doontaan insha Allah ta'ala sawirada aan soo dhigay baraha bulshadeeda Cabdiraxmaan Cali Yusuf CRM noocaasaan macnaa abastarf iya qofkii yaqaan oo yaqaan A plus 1 oo daacad ah oo ilaahay wato oo rasuulkiisa wato ahlo sharaf ah oo lucisa ah shacabkan soomaalida raba inuu badbaadiyo doorasho u hago lagu kala baxo kii soo baxayay kii wax weynaa Allah xaqiisay ka ahaatay qadasaga qadartiisa laga qadarta laga hor dhaceen iyo nin rabo the mission of light macnaha oo rabo inuu wax sameeyo dilid sameeyo assassination oo tii u dambeysay aan marqaati ka nahay ceelgaab gabadhii oo wasaaraha shaqeynaysay abkoogu u ahaa isulay marka wax weyn maahayn insha Allah ta'ala wax yar ahayd 2 days wasaaraha roob laba shay laga raa marka dub sida ugu celiyay warfaafinta hadda habeenada u dambeysay oo rabeen xadada xanafta leh oo si rabeen ninkii la leeyahay dubbe oo ku dhiri rabaa Soomaaliland ee Soomaalina ka xanaaqi lahayd oo anaga maanta waxaan u arki lahayd dadka bulshada kan inay dib ku yihiin xorriyadeeda iyo afaaraheeda iyo arrimaha gaarka ah 4 sano Holland bilaaban ayuu rabaa inuu bilaabo waxa ku maasayn ra'iisul wasaaraha qabka uu hortagay gaar ahaan wasiirka faafinta ninka la wasiirka ugu faafinta taa ayaga mahad leh shaqaalaha kulli waa u mahad celinayna maadaama ay hal shakhsi kaliya uu rabo inuu ayaga ceebeeyo taa saddexaad Muqdisho waxay ku fadhisaa miisaan iyo shacab iyo canshuur ogol haddii laakiin ay dhacdo in canshuurta la diido miisaanka qadka uu ka baxay ay noqoto maxaa la lahaa ay sheegeen wareeg ay noqoto dad badan masaakiinna waxba gaarayo dad hanti loo magaalada deganayna way ka guurayaan taas awgeed ayaa nagu hayso in farmaajo aan u sabar 4 sano afar hayne bal ciidanka ka dhasho 4 soo haya ayaa aragnay waa maya marka waa maasantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo jooga dalka Sweden calan sida maydiyaad baan idin salaamayaa salaam bacdiyiid waxaan rabaa arrimahan inaan ka hadlo ninkan farmaajo biijoole oo fila soomaaliya laga bixin laayay eeleh haddii aan waxaan raban waayo waddanka ayaa burburaya oo god ku dhacaya farmaajo waxaan u sheegayaa hadduu waddanku god ku dhaco ayaa kaaga liita dad adiga ugu liita dadkaagu ma laha beero iyo meel ay ku nastaan ama wax ka cunaan ama se ay degaan ma lahan buulo xaawa ayaa daayeerkii ayagu isku haysanayaan miraha geeda oo la leeyahay marka abaar ku dhacdaba Muqdisho looga qaaraam soo wadadii habaar waalid mari maysid farmaajo haddii aadan ka waantoobin ee aadan ka soo bixin guriga ummadda ka dhexeeya wadadii aad qaadi jirtay hataa ma qaadi kartid oo wad meel ku furan ma leh roblana waxaan leeyahay waa roblo waxa kana ciiriyaama weeye dad maahan waxba ha u joojin doorashadaada wado dagaal yaha iday hun keenaana dee waxa weeye nin oo liitaa ma jiro deegaankaagi baad joogtaa ciidama ayaa garbahaaga buuxa garbaashu quraasaga yimidkan waxa ka aho reer xasan oo argixisada afarta tukaafada iyo qorqor oo maarka sawir oo iska daba jooga waxba kaa qaadimaya doorashadaada wado haddii sortaagu sameeyaan gacan libaax ku dharbaa assalaamu calaykum waraxmatullaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sidee marka hore way salaamayaa waxaan idinla soo hadlayaa Soomaaliland xaasibada Hargeysa waxaan horta aad idigu mahadnaqaynaa barnaamijyadiina fiican ee soo deysaan waxaan doonayaa inaan tala ka dhiibto horta Prime Ministerka uu dee saaxiibo badan buu Soomaaliland ku leeyahay meel uu ka shaqeyn jiray muddo badan uu joogay buu ahaa rag badan iyo meel dad badan bay aada isku yaqaanaan marka ninkan muxuu ahaa dube la yidhaaho oo caloosha shaqeysta weyn ah oo kooxdii farmaajo ahaa
inu ka joojiyo waxyaabaha ku hadlayaan loo baahnayn colaad uu labada ummadood abuuraya aad buu ugu mahadsan yahay prime ministerku ta kale waxaa kaloo aan doonayaa inaan aan prime ministerka u sheego iyo ummadda soomaaliyaba amba xamar joogta ninkani waa nin madax adag waa nin ujeeddo kale leh waa nin dowlada cadow inoo ah ku xidhan soomaaliya cadow ah ku xidhan marka waxaan ku talin lahaa inay ummaddu israacdo siyaasiyiintuna israacaan arrintiisana wax laga qabto oo runtii prime ministerku ku adkaysto howlaha uu ku jiro doorashadana soomaaliya ay qabsato xiriirka somalilan iyo soomaaliyana uu hagaajiyo waayo hadalka wanaagsan iyo odhaahda wanaagsani dee dadka annaga halkaa noo joogaa ma matalaan somalilan laakiin dee no problem hadday joogaan oo ay yidhaan magacaasa lagu joognaa wax mashaakil annaga nooma aha waa niman iska soo shaqo tegay uun laakiin mustaqbalka labada dal marka laga fikirayo wixii xanafa in la joojiya loo baahan yahay laakiin kooxdii farmaasiyadu shaqay ka dhigteen marka waan ku bogaadinayaa prime ministerka howlaha uu qaaday waxaan leeyahay ninkan iska celi meel fiican baad kaga soo baxday iska celi dalkana sidaa ku wad mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo shaksiyanba wuxuu noqon doonaa mida taariikhdu xusto ummadda soomaaliya gaar ahaan muqdisho waxaan leeyahay dagaal dambe ku noqonina laakiin sidii kale iska celi lahayd ninkan iska celiya rajo ma laha oo doorasho ku helayo oo waxii oo dhan way burbureen marka dee raggaa musharaxiinka ee 12 ah ciddaad ka qaadanaysaan ka qaata waad salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waxa weeye barkad cabdiraxmaan cali bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan salaamayaa dhammaan wiilasha ku shaqeeya calan sida media waxaan ka xumahay inaan magaciina mar khalday hadda waxaan anoo ka cudur daaranaya tii hore aan rabay codkan inaan idinku soo gudbiyo inaad tihiin dad runtii shaqo hufan noo haya horumarna leh warar intooda badan lagu runtii seexan karo ayaad noo soo gudbisiin waad ku mahadsantihiin jasaakallahu khayr ee halkaa ka sii wada intaas haddaan uga baxo waxaan rabaa dhalinyarada soomaaliyeed inaan la hadlo dhalinyarada soomaaliyeeday waxaad tihiin horta dad la sahansaday wadada lagu maro meesha loo sahansadayna waa idinka midida lagu goostana waa idinka xariga lagu xirtana waa idinka waxaan idin sheegayaa dowladda maantay jirta maxamed cabdulaahi farmaajo dowladdii jirtay oo noogu dambeysay maxaa cabdulaahi farmaajo madaxda ka ahaan jiray runtii waad u hiliseen waadna garab istaagteen laakiin soomaalidu waxay dhahaan sidii aan kuugu lisay igumaadan hambayn sidaad ugu listeen idinkumuusan hambayn oo qaarna wuu dubtay qaarna wuu diray qaarna wuu dejiyey meel uu geeyey ilaa hadda qaar baan la aqoon qaarna waa kanaayo ay ugu dambeysay gabadhaas ikraan waa la dilay waxa lagu dilayna lama yaqaan xataa qof baa wixii lagu dilo la sheegaa qaarna wuu diray meel u dirayna lama yaqaan marka waxaa weeye waxaad samaynaysiin dhalinyaray iskaashada u kaca dantiina ha hataareyimidiina ha aadinina meel kale waxbarashada iyo wadaninimada iyo alla kacabsiga iyo inaad diintiina ku dhagtaan iyo inaa ilaahay faraj buu idin keenayaa farmaajana waa naga hor kicinayaa taayirkuna waa inuu socdo taayirku socdo taayirku markuu socdo yacnaha marka laisbadbedelo meel khayr qabaa maanta dabaladeg oo lagu raraysto oo lagu raaxaysto oo lagu nasto waxaan rabaa inaan idiin sheego nin macangega oo dictator dhibka u geystay anibaa og anay 12 jir ugu soo xiray dictatorkii wadanka aysan jiray kacaankiisii annaga ilmaha iyagii harki kaara mariyeen anaa soo taagnaa iyagoo gabdhaha iyagii duhurkii inta gaariyaa laga bixiyo kufsi loo kaxaysanayo anaa soo taagnaa dadka iyagii oo qabiil lagu leynayo oo magaciisi waxaan rabaa inaan idiin sheego waan rabaa inaan ka gaarsiiyo soomaaliye ogow soomaaliyey ogow iyadoo soomaali aanu nahay oo soomaali ha soo kala horreysay halkaa arladii ilaahay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam kasoo saaray ay ka timid oo halkaa ay wada degan tahay
oo barwaaqiye bashbash ay ku jirto oo xoolo dhaqasho iyo ganacsi intaba ay wadato baa waxa soo saansaday dad martida ku fiican bay ahaayeen waxa soo saansaday shisheeyi gumeysi baa soo saansaday gumeystihii soo saansaday dhulkeenni waa degay xoog buuna ku degay kuwa duurka jooga oo nusoo dhagaxyeynaya oo nusoo qumbuludaha noo dhigayana aan dhahno wiilasheedii baa tiina kaalay kuwan gaalada madow oo gabdhaheenni iyo wiilasheenni magaciiska qabsanayana inaan dhaho naga bax marjacayno inuu noqdo diinta islaamka culimmadeennana inaynu ka dhiganno marjacayno u noqonayno culimmada waaweyn ee ruubaanta ee qaaliga ee eheludiinka ee ehluxaqa ee wadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haysata inaanu dhahno na hogaanshi oo annaga is-hogaaminayno hogaan fiican oo alla cabsidiisba oo diinta ilaahay yaqaan oo cilmiga maadiga wax ka yaqaan oo qof ehludiinho layin ah aan doorano hadduu saxo 4 sano oo wax fiican aan ku aragno aan ugu celinno hadduu sixi waayena aan dhahno haye mid kaleeto baanu doorarayna taayir ku socdo saasaa soomaali xal ku gaaraysa laakiin dictator hadda micihiisa dii ku yaalin haddana dib ula soo baxay oo yidhi anaa haddana ma aragtay dadka cunaya no way ma ogolaanayno ma ogolaanayno ma ogolaanayno ma ogolaanayno mana ogolin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana salaama calan sida media waa hooyo soomaaliyeed waxaan idin leeyahay hadde qeyr badan allah idin siiyo calan sida media sida aad dad firfircoon baa tihiin oo ma aragtay meel baad dadkan uga soo baxdeen soomaali maanta meel baa uga soo baxdeen qeyr badan allah idin siiyo haddaan intaa un kaga gudbo waxaan dhihi lahaa ninkan farmaajo la leeyahay waa ina gumeed dhexe wuxuu madaxweyne nooyahana male islaan hadduu yahay ha naga soo baxo ninkaas filadaa yar hanooga soo baxo ha nooga soo baxa filadaas Fahad Yaasiin soomahan ina gumeed waaye asagana asagaaba ninkan qaribay koobga karalaynku assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaygu waa cali xaaji waxaa maqli jiray waagii aan yareen oo waa beri joognay ciil qabow cadaabta gal farmaajo maskaxa isticmaalo ma doonayno inaan gacanteena ku dilno in rajo qabo doorasho inoo gala rabana uma eko weli musharaxnimadiisa ma oona sheegan assalaamu calaykum waa idin salaamu calayn sida media marka hore anigoo ah magacayga cabdiwaxid bare macalim jooga magaalada nairobi waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo khaa'in buu ahay waa uu khayaanay ummadda soomaaliyeed khayaanadana ma fiicna sidaas awgeed waxaan leeyahay ha la iska dulqaado oo maxaan ku jiraa xabad imini ahaanin si maslaxa oo ay ummadda soomaaliyeed isla wada ogtahay ha la isaga dulqaado isaga iyo wixii la halmaalo oo u weyn yahay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Qoroole iyo Kartab iyo maxaan ku jiraa aan kuwa la dilay gabadha masaakiinta oo hilibkeeda cunay wabillaahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu cala sida maria adiyad baan idiin salaamayaa waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee shacabka soomaaliyeed ugu ogolaatay inay rayigoodii afkaartooda ka dhiibtaan siyaasadda soomaaliya waxaan maanta aad iyo aad ugu bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ee sida quruxda badnayd ku ka hadlayay golihii aqalka sare gobollada waqooyi oo yacni aniga iyo madaxweynaha isqaqabsigaygu waa mid aan sii fogeyn uu u muujiyey kartidiisa iyo raganimadiisa iyo yacni maaraynta uu dalka yacni maarayn karayo doorashooyinka iyo wixii loo xilsaaray intaa taasaan ku odhanaya waa ra-iisul wasaaraha mahadcelintiisii waxaan rabaan kale inaan ka hadlo farmaajo waxa weeyaan waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday waxaan odhan karaa anigeena afkaarta maanta dhiibanaya hooyada ah ee gurigeedii dhex joogta iyo isagoo inaan maan dalka u simannay sababtoo wax xila isagu ma hayo wuxuu ku fadhiyaa maamuus ummadda soomaaliyeed ee ku maamuustay oo yacni waxaa la yimid meherad la-aan bay dhaanta yacni dalkii aan odhan dalka soomaaliya madaxweyne ma lahee isaga magac ahaan inoogu sii fadhiyo inuu marba meel dalka yacni qalalaase ka geliyo marba inuu marna taliye ciidan adeegsado marna u hogaamiyo waa adeegsada maxay ahayd soo maamul goboleed
horta wallahi waa ayaan daro soomaalida dadka soomaaliyeed waxa ragaadiyay ee halkaa gaadhsiiyey soddonkaasna horumar ay u gaari laadahay oo sheegay laga qabiilka waxa weeye intaynu qabiil daba taaganahay iyo anaa reer hebele iyeen hebelanu ii xiga horta wallahi meel weligeed lama gaadhayo soomaalida waxaa lay war soomaaliyeed iska daaya sheegay laga qabiilka waxaa la sheegay laga qabyaaladda qabiilku ilaahay baaba subxaana wa tacaala damcay inay soomaali dadku da isku kala gartaan kaas wiri hebeli kale inuu laakiin qabyaaladdu waa shay aad iyo aad u xun marka haddii qabyaaladda aynu iska dayin lahayn aynu ummadda waxa weeyaan isku garab taagi lahayn qofkii xaqa ku hadlaya ee ummadda ee dadkan u dala u dan ah beri horeynu meel gaari lahayn waxaan lahay dadka qabyaaladda ha la iska daayo qabyaaladdu waa qurun qabyaaladdu ummadday ragaadisaa waxba ma tarto ra-iisul wasaaraha soomaaliya maanta wadda qurux badan buu ku socdaa wadda qurux badan oo sharaf loogu socdaa halka ummadda soomaaliyeed maanta karaamiya sharafta ay ku leedahay hadbiinu u hogaaminaya waa ra-iisul wasaare aynu iskarab taagno oo qofna yaan qabiil lagu raacin ummadda soomaaliyeed baan intaa usoo jeedinayaa waa ku mahadsantiin calamsida media assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu calamsida media waa idin salaamay maasha allah wax yaroo maalmaha ayaa ka dhimanba bishan oktoobar aan galnay insha allah oktoobar waa markii la rabo madaxweynaha in la sameeyo oo la doorto aqalka aqalka hoose la dhammaystiro madaxweynahana la doorto ay ahayd waxaaba ka horeeyaba madaxweyne in lagu ordo intaasoo madaxweynaha soo martay waddanka waxay waxba tareena ma leh marka inaan maalin walba cudur aan dawo moodno cudur inaan dawo moodno macquul maaha ya cudur hadduu ku hayo isbitaalka la aadaa isbitaalka markii la aado dhakhtarka waa ku baaraa dhiigaaga wuu kaa qaadaa cudurka u baaraa dawadii kuku haboona ku raadiyaa dawadaas haddaad kusii qarxe waa dhibaata moogta marka ummadda waxay moodaa hadda inay u baahan tahay dawo dawadiina inay ka maqan tahay laga yaaba waana ka maqan tahay intaasoo madaxweynaha isku xogsatay wax ay ka bedeleenna ma leh wax ay ka bedeleen wixii horey u ahaa jirta ma leh hogaamiye kooxadyadii waxa ay soo sameeyeen iyo ummaddu waxay iyadu gacmaheeda ku samaysatay wax laga baabiye maana wax lagu siyaadiya ma leh wax laga boobay maahane wax lagu siyaadiya oo dhaqaalaa ma leh ummaddu waxeeda iyadaa wadatay iyadaa becmushirkeeda wadatay iyadaa technolojigeeda wadatay iyadaa isdilayday iyadaa isnabadgelayday iyadaa wax walba isu ahayd maxay ku siyaadiyeen nimankii yimid oo yiri dowladaan qabanaynaa ama dowladahana la doorto oo demoqraatiyan ku shaqaynaynaa oo dowladniman ka shaqaynaynaa war maxay qabteen maxay ummadda u qabteen maxay u tareen wax weyn oo ka bedelen waagii ummadda burburka ku dhaco hogaamiye kooxadyadu ay haysteen wax weyn oo bedelen oo la taaban karo oo ay soo siyaadiyeen ma leh waddanka lacag ma leh diyaarad ma leh marka ma leh waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa calaa sidi media aan ka salaamayaa markaad tiraahdeen ninka farmaajo la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen roble ayaa qaldan caalamka oo dhan way u jeedaaba caalamkao dhan iyo maqluuqaadka o dhan way arkaan inuu qaldan yahay farmaajonaliya in la yidhahdo waa qaldan yahay waa la wada arkayaa waxa weeyaan ninkaasi ha laga qabto ummadda ummaddii way nacday ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhahdaa nebiga markuu qolo jeclaado jibriil buu yeeraa jibriiloo dabeetna jibriilna wuxuu yeedhayaa malaa'igta malaa'igtan wuxuu yeedhay dabeetna ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka o dhan wuxuu usoo gelinayaa qalbi laakiin haddii la naco ilaahay subxana wa tacaala jibriil buu yeelaa jibriilow war hebel waa nacay adiguna nac malaa'igtan waa nacaysa makhluuqaadkii adlada joogana way nacayaan ninkan waa la nacay waa nin dhiblooya waa nin waxa weeyaan aad iyo aada u dhib badan oo dalkii ragaadiyey oo adduunkii ragaadiyey oo waxa weeyaan ninka in fadhistuul lagu qabto mooyaane dee khaladko dhan waa la arkaya caalamkao dhan iyo beesha caalamkao dhan ummaddoo dhan way aragtaa oo way u jeedaan ninkaas farmaajada ayaa boqolkiiba boqol qaldan ha laga qabto aada baan idin salaamayaa calaa sivil media wariyaasha iskudubaridka iyo daadiyaasha dhu aada baa idin salaamayaa asalaamullahi calaykum assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu calaa sida media amahadsan tihiin fursadda aad siiseen shacabka dadweynaha aad siiseen ku mahadsan tihiin aniguna fikirkayaad markaan cabdiro isku mid maahan farmaajo iyo ninka roobla isku mid maahan dalkana isku mid maahan dadkana isku mid maahan haddaan qabiil iyo qurun iyo wax ninka yara danagaara aan la fiirihayn oo dar ilaahi loo hadlaayo isku mid maahan farmaajo markuu waddanka qabsaday wadmadii koobaa ujeediyaaba ee horta maxamed siyaad barre iyo aniga dowladnooma dhaceen
كذب إنه كنت رجع إن عم دلك الدورة شكل دهن واسكعد ده هاي قلت له يسيس ده يسيس ده عاد شو التاجر توش شبه لا مري ولا يسيس وده يسيس دورة شدة برنامج دورة شدة قرمات بس برلمان قرمات بس قريبي أو ده لبده كن يتمات هذا بدي أدو كنا قرمات هذا ليري لبده كن يلا بعثان كي أو ده هاي أنت أص مقصنا أو ده يسيس ده حسنا أو ده يسيس أو شيء خليه أو بعث تاس واسكعد ده إن عم لقط تلاقي لما رنا بقى وشو كنت تلاقي نودن كأنه دورة شكل ده عادو waxa ba kala dan soo qaato ninka asiga taageera oo la yiraahdo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar la yiraahdo markuu 2018 dii leeyahay xaliyan umulayahay oo qadbay oo dhahay wadanka qoreysu dhibka 4 sano oo suuragal maahan waan ugu yaraan 7 sano oo madaxweena Janet la siiyay oo dhahay afku wuxuu rabaa uurka hadhada taas yaan la soo qaban farmaajo iyo ninka la yiraahdo Maxamed Sheen Rabliyaas waxaan la soo qabanin dadka iyo dalka way isugu mid maahan Maxamed Cabdullaahi farmaajo inu wadanka weligii heesto rabaa heshiis waxaa la sii xayay saddex jeesood ah oo East Africa ah oo ka koobnay asiga iyo Abiy Ahmed iyo Afwerki madaxweynaha Eritrea marka heshiiska diktatuuriyadda la sii xayay ayaa la rabaa in la hirgeliyo doorasho marnaba inay ka dhacdo uguma talagelin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadanka aniga talayda dil raacana waa in la iska qabta oo xoog la iska qabta waliba xaalad ma lagu soo sii karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.